qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddada lixdanaad, ayaa waxa ay lacago gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, maadaama aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana dadkaasi ay haysan wax ay ku anfuraan. Ayna ka soo barakeceen abaarihii ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mishaarkooda qaatay ayaa sheegay in ay walaalahooda Muslimiinta, isla markaana dhibaataysan, ay u garteen in mishaaraadkooda ay ka gooyaan lacago, isla markaana ay u qaybiyaan dadka la gaarsiiyey lacagtaasi. Ayaa ugu mahadceliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in aysan weligood arkin ciidan u gurmanaya dad Soomaaliyeed, isla markaana waxa ay sheegeen in hadda Soomaalinimada ay soo noqotay. Weligaan intaan joognay xamar ma arkin ciidan, macnaha bishaarkiis inta iska soo jaray oo u keenay dadka walaalahooda maana arag. Waa arrin lagu cusub, macnaha farxaddii iyo baan tabcaanla nahay. Waxaan sameynay madaxdii ciidankii oo noo yimid lacagtii noo keenay meesha anagoo ku dhibaataysan, dhibaatooyinkii aad nagu gargaaray. Macnaha ciidankaas waxaan u rajaynaa guul, cadowgoodana haws inuu Ilaahay ka dhigo. Ciidankan oo kale loo dhameeyay weligayga ma arag, khaasatan ciidanka madaxtooyada gargaarka ay noo keeneen iyo ciidankoodii, qalabkoodii, agabkoodii iyo gaaradoodii ay noo yimideen oo ay noo keeneen halkaas. Maaragtay aad nagu soo booqteen, wax kasta waxaa noo qaad booqashada ayna soo booqteen. Hadda kaalmada aynas Ilaahay waxaan ugu rajeyno kaalmo kalenta Ilaahay ugu bedelo, cadowgooda Ilaahay qab. Mid ka mid ah saraakiishii qaybinaysa lacagtaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lacagtani ay ka gooyeen mishaaraadkooda, isla markaana haddii uu usii socdo mishaaraadkooda ay lacagaha siin doonaan dadka dhibaataysan ee Soomaalida ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, maanta maxaan meeshan ka sheegahayaa inaan dadka annaga shacabka oo tabaalaysan oo abaaruhu ay ku dhufteen adduunyadoodii, in mushaarka aan qaadanhayo oo dhididkayga ah in aniga aan iska jaro oon u jaro dadkaas tabaalaysan kaamka ku dhow madaxtooyada. Insha allah waxaan rajaynaynaa haddii mushaarku noo sii socdana, waagi hore mushaar sayida ma aana qaadan jirin, laakiin hadda mushaarku waa noo bilowday, wuuna noo sii socon doonaa insha allah. Haddii uu noo sii socdana, waxaan meeshan ka sheegahay mushaarka aan qaadanhayo anigoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u jarahayo wixii qoonda oo u qoondeeyo dadka rayidka oo Soomaaliyeed inaan u jarayno. Xamdawukar Xasan, Africa Cable, Johar.